السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنا وعنو ونعكسن دا ودا هالكلمة موغال كتيفي وحد كسو دواتان وراركي وجودا بيه دقال كا كسو عددال كا يتوبيا غضا بدا داون دونتان صاحب يال وحا غيب كان نغونا يا يتوبيا او غيراتي ان اسقار يا سراكيل فرابدان لو قد دي دقال ساكي كدعي مقالة دا ادوة يا قبل كتكري ابي احمد وافكا فورتي غيلا دان او درتي قرامدا ميدوبي حدي ودا هذا اللقي سعدان دقال قاد ما اهنا لنكسو غاديو سيدان وحيالينا حقين وحكب لونا يا نجا قبسنا يا تي بي الف يا وربحنا كله ايان ودين لو ذاك دونا قد بدا سياد بحن نقول سوكرنا انت البرامج كنا كوكو ذا جرنا ايات صاحب يال داون دون تان برسي هدي على نقول عصب تا ومركا كوكو ريسينا داون ايسو سبسكرايب جانا لكي نوصار سي شير غري موغالكا ولاك شار سوى كرانا قبالي لك فرسي امر بكوسو غاران حقاها اينو هالكا نسوق لنوا نكو ما سنتا يا صاحب لصوعد كاغا ايا لجانقات كاغا انتبا اينو كوب لاونو مركن wararka ka imaanaya magaalada Adwa ee gobolka Tigray ayaa waxa ay sheegayaan in maalinba maalinta ka dambeysa magaaladaasi ay ka dhacayaan weeraro duqeymo iyo dagaalo toos ah oo ay iswaydaarsanayaan labada dhinac ciidamada jabhada TPLF ayaa magaaladaasi waxa ay maalin walba ka weeraraan dhinac walba iyadoona ciidamada Eritrea iyo kuwa Ethiopia ee magaaladaasi ku sugan ay iska caabin markaasi mar walba ku jiraan waxana haatan difaaciyo xoogan oo markaasi ku jira ciidamada dawladda Ethiopia iyo kuwa Eritrea oo halkaas ku sugan balse jabhada TPLF ayaa inta badan iyadu weerarada ku bilowday oo halkaas ku qaada saldhigyo ciidamada Eritrea iyo kuwa Ethiopia ay ku lahaayeen gudaha magaaladaasi ayay ciidamada TPLF weerar ku ekeeyeen waxaana la soo wariyay in asgar iyo saraakiil fara badan oo labada dhinac ka tirsan ay markaas halka ku dileen jabhada TPLF dawladda Ethiopia oo dagaalkan war ka soo saartay ayaa waxa ay qiratay markeedii ugu horeysay in dagaaladan looga dilay askar iyo saraakiil fara badan waxa ay dawladda Ethiopia sheegtay in saddex sargaal oo kamid ah ciidamadeeda sare ee lagu dilay dagaalkaasi iyadoona ku tilmaantay in jabhada TPLF ay weerar gaadmo ah soo qaaday waxa sidoo kale jabhada TPLF ay sheegeen in markaasi askarta ay dileen ay gaarayaan in ka badan 80 askari oo ku sugnaa halkaasi oo isugu jira Eritrea iyo sidoo kale dawladda Ethiopia ciidamadeeda waxay sidoo kale jabhada TPLF ay sheegtay in 8 sargaal oo iyaguna kamid ah dhinacyada markaasi ka soo horjeeda ee Eritrea iyo Ethiopia ay halkaasi ku dileen walow dawladda Ethiopia ay sheegtay in askarta laga dilay ay tahay 18 sidoo kalena 3 sargaal oo kaliya dagaalka looga dilay sida dawladda Ethiopia ay qiratay lama xaqiijin karo wararka rasmiga ah ee la xiriira dagaalada ka socda dalkaasi Ethiopia gaar ahaan waqooyiga maadaama isgaarsiintu ay jiran tahay isla markaana aan wariyasha loo ogolayn inay wararka halkaasi ka soo tabiyaan dawladda Ethiopia cunaqabatan ee saartay gobolkaasi waxaana markaasi laga xannibay gabi ahaanba adeegyadii aasaasiga u ahaa nolosha sida isgaarsiinta bangiyada iyo sidoo kale gargaarkii bani aadanimo ee lagu doonayo in lagu caawiyo dadkaasi ciidamada Ethiopia iyo kuwa Eritrea ayaana gobolka ku wareegsan waxaana markaasi ay dadka u diidayaan inay ka baxaan gobolka sidoo kale gargaarka bani aadanimo ayay leexsanayaan oo loo soo wado in markaasi la gaarsiiyo dadka ku dhibaateysan gobolkaasi Tigray 5 milyan oo qof ayaa qaramada midoobay sheegtay in ay aad ugu dhibaateysan yihiin gobolkaasi Tigray qaar kalena ay macluul wajahayaan halka kuwa kalena ay ka barakaceen dalkaasi ay isla markaana ay ku sugan yihiin dalka Suudaan oo xariiq qaxooti oo macmal halkaasi looga dhisay waxaana dadkaasi qaarkood ay soo wariyayaan in dhibaato ka badan tii ku haysata gobolka Tigray ay halkaasi ku haysato inkasta oo qaramada midoobay ay sheegtay in laga warhayo dadkaasi sidoo kalena ay mahadcelin ballaaran u jeedisay dawladda Suudaan oo iyadu qaabishay dadka dhibaatada ku soo wajahay gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Ethiopia haddii aan dib ugu soo laabano dagaalada magaalada Adwa waa ay soo laalaabteen sababta dagaalada ay markaasi ugu soo laalaabanayaan magaaladani ayaa ah in magaaladu ay tahay istaraatiiji isla markaana dhinac walba uu doonayo inuu dhinaca kale ka riixdo waxaana haatan la soo wariyay in qaybaha waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta ay kaga kala sugan yihiin ciidamada Eritrea iyo kuwa Ethiopia oo isku dhinaca iyo jabhada TPLF jabhada TPLF ayaana markaasi weerara gaadmo ah oo ku dhufo oo ka dhaqaaqa inta badan ka geysata saldhigyada magaaladaasi ay ku leeyihiin ciidamada Eritrea iyo kuwa Ethiopia Ethiopia waxay markaasi sheegaysaa in jabhada TPLF ay haatan weeraro culus markaasi ku qaaday saldhigyada ciidamada Eritrea iyo kuwa Ethiopia ay ku lahaayeen magaaladaasi isla markaana khasaare lixaad leh ay ka soo gaareen dagaalka halkaasii ka dhacay
sidoo kale dawladda Itoobiya waxa ay sheegtay in ciidamada TPLF ka soo jeeda ay markaasii isu dhiibeen laakiin arintaasi xogteeda ayaan ahayn mid markaasii la xaqiijin karo balse jabhada TPLF ayaa ka jawaabin sheegashada Itoobiya ee ah in markaasii ciidamada ka soo jeeda TPLF isla markaana dagaalka ku jiray ay isu dhiibeen ciidamada Itoobiya ee iyaguna markaasii ka dagaalamaya magaalada Adwa waxaana ahmid ba midka kale uu ku eedeenayaa inuu isagu dagaalka horinayo maadaama ay jiraan wada hadallo labada dhinac lagu dhexdhexaadinayo kana socda dalkaasi Koonfur Afrika dhinaca kale ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa qeyladan afka furtay waxa uu markaasi fariimo cadcad u diray qaramada midoobay iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka qaarkood oo iyagu markaasi taageera dawladda Itoobiya waxa uu sheegay in wada hadallo ay ka socdaan dalkaasi Koonfur Afrika sidoo kale jabhada TPLF ay wili weeraro ka wado qayb ka mid ah gobolka Tigray iyo dalka Itoobiya waxa uu ku calaacalay in Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya aysan dagaalka iyagu qaadeynin balse jabhada TPLF ay tahay mid markaasi iyadu carcar ah isla markaana aan laga celin karin in ay dagaalka qaadaan haddii xitaa aan nabad qaadano oo Eritrea ay dalka ka baxdo isla markaana ciidamadeenu ay ka soo laabtaan gobolka Tigray TPLF waxay u muuqataa kuwa markaasi dagaalka sii wadaya waa koox argagixisa ah ma naqaano waxa aan ku sameyno waa dadkeeni waxa ay dilayaan waa dhulkeeni waxa ay burburinayaan mana doonayno in arintani aan u dulqaadano qaramada midoobay iyo sidoo kale wadamada anaga na taageera waxaan ka codsanaynaa in inta wada hadalladu ay socdaan ay la hadlaan isla markaana ay qanciyaan jabhada TPLF oo ay u sheegaan inay dagaalka joojiyaan maadaama wada hadal uu socdo haddii tan ay sii socotana waxay u muuqanaysaa in wada hadalku uu burburo isla markaana dagaalku uu socdo go'aanka ugu dambeeya ee aan qaadan doonana waa uu ka cuslaan doonaa midka haatan aynu qaadanay ee nooga aadan gobolka Tigray ayuu yiri ra'iisul wasaare Abiy Ahmed isaga oo markaasi u calaacalayay qaramada midoobay iyo qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka waxa uu intaa ku daray in jabhada TPLF oo ay u aqoonsan yihiin in ay tahay koox argagixiso ay haatan markaasi wado dadaallo ay hubka ugu urursanayso isla markaana ay ku doonayso inay weeraro kaga geysato gobollada Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada sidoo kalena ay isu diyaarinayaan inay la wareegaan magaalada Addis Ababa isla markaana ay garab xoogan ugu noqdaan maleeshiyaadka OLF iyo sidoo kale Ola ee ka soo jeeda gobolka Oromiya sidoo kalena aad uga soo horjeeda habmaamulka dawladda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ma doonayno in nolgula soo gambado wada hadalka aynu kula jirno TPLF waxaan doonaynaa in wada hadalku uu noqdo mid labada dhinac barkaasi ay diyaar u yihiin mana doonayno hal dhinac wada hadal ah midowga Afrika iyo sidoo kale Koonfur Afrika waa ay mahadsan yihiin dadaalada ay bixinayaan laakiin waxaan mar kale ka codsanaynaa inay ku qanciyaan jabhada TPLF inay dagaalka joojiyaan isla markaana aysan dadka dhibaateynin maadaama dadka dhibaatoonaya ay yihiin dadka markaasi ayagu ay xukumaan sida markaasi ay sheeganayaan ayuu yiri ra'iisul wasaare Abiy Ahmed arrintan ayaa u muuqata in Abiy Ahmed markaasi haatan ay ka taagan tahay meeshii ugu dambeysay isla markaana calaacal afka furanayo waxayna markaasi u muuqataa in jabhada TPLF ay haatan il muhiim ah ay ka arkayso calaacalka iyo dhibaatada markaasi uu haatan wajahayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed war arki doonaa daawadayaal wixii warar iyo warbixino ay ku soo kordhana halkan ayaanu idinku soo gudbin doonaa haddii aad nagu cusub tahay saaxib oo markaa ay kugu horeysay inaad daawatay channelka subscribe noo saar si share gree muuqaalka oo like saar si oo kalena gambaleelka furuusay amar walba ku soo gaaraan xogii ugu dambeeyay oo halkan aynu soo gelinno waadna ku maasan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba inta aan warkankiisa kale aynu ku kulmi doono saaxibayaal sida iyo nabadgelyo.